xildhibaan maxamed cabdullaahi cali sanbaloosho oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka kiraan oo safar shaqo oo la xiriira u kurgelida xaaladaha ammaan iyo midda nololeed ee bulshada ku nool deegaanada dhowaan laga xoreeyay nabadgelyada al-shabaab ee gobolka kiraan iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furumaha hore ee deegaanada ay ka socdaan dagaalka ka dhanka argagixisada al-shabaab ku joogay deegaano kale hoosaga degmooyinka maxaasi bula burto ee gobolka kiraan ayaa maanta kormeeray halka uu marayo dhismaha ceeriiga deegaanka teedaan iyo qaar ka mid a furmaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka. Xildhibaan cabdullaahi maxamed cali sanbalooshe ayaa faahfaahiyay halka uu marayo dhismaha celriiga deegaanka teedaan oo ay horey u qarxiyeen nabadgelyada argagixisada al-shabaab kahor intii aan laga saarin deegaanka teedaan islamarkaana haatan ay dhisayso xukuumadda federaalka soomaaliya. Xildhibaan cabdullaahi maxamed cali sanbalooshe ayaa uga mahad celiyay xukuumadda soomaaliya garab istaagga dadka deegaanka waxaana uu sheegay in dhibaato kasta ee dadka deegaanka u geysan argagixisada al-shabaab laga gudbi doono islamarkaana dhowaan laga xurayn doono gobolka kiraan iyo guud ahaan soomaaliya. Maanta waxaan joognaa deegaanka teedaan oo cadowgii laga xoreeyey. Halkan waa ceelkii ay gubeen cadowgu iyagoo ku dhibaataynaya ama ka xasdaaya dadweynuhu inay helaan biyo iyo nolol. Sida arkaysaan waxaa dultaagan riiggii, sida muuqataana ceelkii bukura waa la kacshay, dib ayuu hawlgalay. Haddana si caadi ah ayaa biyo looga cabayaa, kana hawshiisu gabagaba ayay maraysaa. Waxaana jawaabtaas baxshay oo maalgeliyey dib hawlgelinta iyo dib qodista ceelashaas cadowgu ay gubeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan xafiiska ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre mahad ka gaarto. Taas calaamad waxay u tahay in wax kasta ay dumiyaanna dadka Soomaaliyeed awoodaan inay dib u dhistaan, naf kasta oo ay gooyaanna ay macnaheedu tahay buundo shareed oo laga gudbay oo naftaas aysan ujeeddo xunna ku dhimanin, dhimashadeeduna aysan khasaare keenin, oo ummadda Soomaaliyeed ay xornimo, degganaansho iyo gobonnimo ay ka helayso. Marka maanta waxaan kaloo soo marmaray meelo fara badan oo ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed fariisimo u ah. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ugu bashaariyo dadka gobolka Hiiraan in culayska cadowgu uu mar dhow si dhammaystiran looga qaadi doono haddii Ilaahay yiraahdo. Geesiyaashu ayagoo dagaal daba dheeraaday ku jira ayaysan haddana marnaba niyad jabaynin, go'aansadeenna inaysan dib u noqon. 250 kiilomitir ayay ka xoreeyeen cadowga Shabaab, kuwa ayaan rajaynayna annaguna waxaa noo hadal ah hadalkii Allah u naxariistay nabadoon cilmi hagar guure oo ahaa ama annagoo dagaalamayna dhimanayna ama annagoo dalka xoreyna dib u noqonayna. Meel gebageba ah waxaan rajaynaynaa muddo 6 maalmood ah inuu si caadi u howlgalo lagana biyaabo.